kusoo dhawaada wararka habeennimo caalamsida media. Fadlan haddii aan ugu cusub taas subscribe saaro kambeelka furudda oo wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo sabdi ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Maxaa ka soo baxay kulankii Fahad Yaasiin waare iyo Guud Laabe ee shalay qarsoodiga ahaa isla markaasina uu doonayo Fahad Yaasiin in uu geeyo madaxweyne asiga uu jeebka u kuwata sida qoorqoor oo kale? Kulan dhuumaalaysi ah oo shalay ku dhex maray hoyga uu degan yahay Fahad Yaasiin, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Guud Laabe ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashada Hirshabeelle oo wax ka yar 40 cisho ay ka dhiman tahay doorashadaasi. Fahad Yaasiin ayaa kala hadlay Waare iyo Guud Laabe in si dhaqsi ah ay usoo magacaabi doonaan guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, wuxuuna u soo gudbiyey magacyada guddiga u soo xulayo Fahad Yaasiin maadaama Fahad Yaasiin uu gacantiisa ku qoray qaarkood. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in Fahad Yaasiin ay ka go'an tahay in doorashada Hirshabeelle ay la mid noqoto tii ka dhacday Galmudug, taasoo lagu doortay shaqsigii uu Fahad Yaasiin geeyay Galmudug waa qoorqoore. Milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa qorsheynaya in madaxweynaha xilka ka bedeli doona Waare uu ka yimaado markani beesha Abgaal, taasoo uu ka leeyahay ujeeddo lagu sheegay in ay beesha Abgaal lagu qanciyo in ay madaxweyne dowlad goboleed leedahay si xilka madaxweynaha federaalka uu uga dhigo shaqsi uu isaga wato, kaasoo ilo wareedyada ay ku sheegeen in uu yahay mid saaxiib dowle ah asiga iyo madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa asigana qorsheynaya in Cabdikariin Guuleed laga dhiga ra-iisul wasaare maadaama uu macquul u yahay in uu madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u fulin doono arrimahooda. Waxaa muuqata in madaxweyne Waare uusan war ka haynin qorshaha Fahad Yaasiin, laakiin isaga loo sheegay in isaga lasoo sharaxi doono marka la gaaro xilliga doorashooyinka. Waxaana kaloo jira warar sheegaya in madaxweyne Waare lagu qanciyey in lacag loogu bedesho in uusan isku soo sharaxin mar kale maamulka Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, door weyn ayuu ciyaarayaa Fahad Yaasiin isla markaasina waxa uu iminka doonayaa maamulka Hirshabeelle inuu door weyn ku yeesho isla markaasina haddii ay mar kale soo laabtaan asiga iyo Farmaajo madaxweyne 4 sano soo socota amarkiisa ka qaadan doona uu halkaasi geeyo. Dhinaca kale, halkee ayuu ku dambeeyey Maleeshiyo beeleedyadii ku sugnaa Galmudug? Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qoorqoor ayaa markii ugu horreysay ka hadlay Maleeshiyo beeleedyadii ku sugnaa deegaanada Galmudug xilli uu ku furayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug xalay. Madaxweyne qoorqoor ayaa sheegay inay meesha ka baxeen maleeshiyaadkaasi kadib dadaallo dheeri ah oo ay xukuumaddiisu ka gashay dib u dhiska maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay inay dhammaan xareeyeen maleeshiyo beeleedyadii ku sugnaa deegaanada Galmudug si ay uga mid noqdaan ciidamada daraawiishta ee Galmudug, isla markaasina ay dhinaca uga soo wada jeestaan howlgallada dhanka argagixisada. Master qoorqoor ayaa carabka ku adkeeyey in muddada yar ee uu xilka hayo uu wax ka bedel weyn ku sameeyey dhanka amniga, uuna dhisay ciidamo fara badan, kuwa kalena oo haatan tababar u socdo, kuwaasoo qayb ka noqon doono dagaalka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina waxa uu wacad ku maray inay sii socon doonaan tababarada iyo dhismaha ciidamada Galmudug ilaa inta laga helayo ciidamo awood leh oo sugi kara amniga deegaanadooda. Galmudug ayaa ka mid ah maamulada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, maadaama ay dagaalyahanno ka tirsan kooxdaasi ay ku sugan yihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Dhinaca kale, webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay fatahaado hor leh ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo saameyn weyn uu ku yeeshay dalagyada beeraha halkaasi ka jira. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dalagyo dhowr ahi oo ku yaala beeraha Beledweyne isla markaasina uu baabi'iyey, sidoo kale uu webiga ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayaa bilowday dadaalada lagu xakameynayo fatahaada webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne, meelo kooban oo ay saakay biyaha kasoo baxeen ee hareeraha webiga, si mar kale uusan webiga usoo fatahin. Si kastaba ha ahaatee, guddiga fatahaadaha ee webiga Shabeelle, gaar ahaan qaybta Beledweyne, ayaa maalmihii u dambeeyay shaqo xooggan halkaasi ka wada, isla markaasina doonaya in halkaasi carruurtuur ay webiga meelo badan kaga celiyaan. Axmed Madoobe oo u digay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina war xasaasiya kasoo yeeray, sidoo kale Cumar Finish oo eedeyn culus u jeediyey madaxda dowlad goboleedyada dalka.
madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka digay qalalaase siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya haddii dowladda federaalka ay doorasho wakhtigeeda ku qaban wayso, islamarkaasina loo baahan yahay wakhtigii loogu talagalay inay doorasho ku dhacdo 9 Febraayo, halkaasi yimaada madaxweyne cusub ama madaxweyne farmaajo oo si saafi ku yimid haddii taasi ay dhici wayso dalka, qalalaase culus ayuu galayaa. Axmed Madobe oo warbaahinta la hadlayay kadib shirkii Garowe uu kusoo dhammaaday Puntland kadibna ku laabtay Kismaayo ayaa ka digay in muranka iyo isqabqabsiga sii socda, taasi oo sida uu sheegay xasilooni darro iyo khalkhal amni gelinaysa xaaladda waddanka. Waa in laga shaqeeyaa sidii doorasho ay ku dhici lahayd wakhtigeedana uga dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uusan u imaan sababtoo ah marka aad wakhtiga dib u eegto, isbeddelka siyaasadeed ee wakhtigiisa ku dhaca wuxuu Soomaaliya u geystay tallaabooyin horey loo qaaday, wax kasta oo markaasi caqabad ku keena iyada ayuu dhibaato ku yahay, ayuu yiri Axmed Madobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in marxaladda kala guurka ah ee dalka haatan marayo ay tahay mid u baahan dulqaad iyo isutanaasul dheeri ah si loogu heshiiyo hannaanka doorashada 2020-2021. Axmed Madobe ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ayaga isku dan yihiin, isla markaasina aysan wax dan ah ugu jirin in meel kale wax loogu soo guuriyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin inay waxyaabo badan ay danta dalka dartiis ugu tanaasulaan, ayna doonayaan keliya xalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddoomiye Cumar Finish oo eedeyn kulul u jeediya dowlad goboleedyada dalka, isla markaasina uu la saftay madaxweyne farmaajo maadaama uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo annaga aad u doonaynay doorasho qof iyo cod ay hase ahaatee maamul goboleedyada Dhuusamareeb 3 gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen ayna aad ugu xun yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa ka hadlay shirkii uu uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo go'aanadii kasoo baxay muddo dheer kadib ayuu afka furtay. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir uu qorshahoodu ahaa in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi hase yeeshee go'aanadaasi ay kasoo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada shirka ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Taasi ayaa micnaheeda tahay inay 3 maamul goboleed ay kasoo horjeesteen ay diideen asiga iyo madaxweyne farmaajana ay ogolaayeen doorasho qof iyo cod ahi. Guddoomiye Cumar Finish ayaa qiray in muddo badan laga wada hadlayay sidii madaxda dowlad goboleedyada loogu dhaadhicin lahaa inay ogolaadaan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi, hase yeeshee ugu dambeyntii ay iyagu ka tanaasuleen oo ay go'aankooda la qaateen maamul goboleedyada. Shirkii madaxweyne farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ugu qabsoomay Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo baxay in la qabto doorasho dadban, iyadoo oo qodobada qaar ay shirkaasi kasoo baxay ay kasoo horjeesteen maamulka Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, wasiir Fakhi oo dalab u diray baarlamaanka Galmudug, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fakhi ayaa baarlamaanka Galmudug ugu baaqay inay meel mariyaan sharci muhiim ahi oo ugu horeyso sharciga la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada. Waxa uu sheegay in sharcigani uu muhiim u yahay inay Galmudug kasoo kabato dagaal beeleedyadii ka dhacay iyo weerarada ay mararka qaar deegaanada maamulkaasi ka geystaan ururka Al-Shabaab. Waxaan haynaa sharcigii lagu dhisi lahaa hay-adaha amniga iyo kan la dagaalanka argagixisada oo sahli kara inay Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay Galmudug ka haysato iyo in wax laga qabto kuwa lacagaha ku taageero, ayuu yiri wasiir Fakhi. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka amniga ee Galmudug Master Fakhi ahna xildhibaan federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay haddii mar sharcigani noola saxiixo in gebi ahaanba cagta ay marin doonaan ururka Al-Shabaab iyo deegaanada ay ka haystaan Galmudug maadaama uu iminka sharcigani hagayo. Tan iyo markii loo doortay wasiirka Galmudug ee Liban Fakhi ayaa waxa uu sameeyey dardar xooggan oo ku wajahayo in uu Al-Shabaab beegsado.